halkani waa magaalada xiseed daarabsiyo oo maanta dhalinyarta kubada cagta lagu gudoonsiyay dirisada lagu ciyaaro kubada oo lagu dhiirigelinayo moraalka dhalinyarada si looga baajiyo balwadaha kala duwan waxaana diriskani dhalinyarada ugu deeqay axmed yaasiin maxamed yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda magaalada arabsiyo isla markaasina uu xoro ugu ballan qaaday dhalinyarta diriskani maanta lagu gudoonsiyay waxaana goobtaasi goob jooga ah gudoomiyaha degmada arabsiyo iyo gudoomiyaha dhalinyarada iyo badi dhalinyarada magaaladaasi ugu horreyn waxa halkaasii ka loo faahfaahiyay deeqdani axmed yaasiin maxamed yuusuf waxaanu yiri noogu talagalnay deeq yar oo kooban oo direysa inaan ku gudoonsiino qayb ka mid ah tiimanka degmada arabsiyo ka dhisan tiimamkaas oo ah saddex tiim oo aada u da'yar oo dhisan oo aan u ballan qaaday inaan direyskan siiyo muddo dhowr bilood ka hor oo markaan arkay kubadooda iyo isku xidhnaantooda iyo akhlaaqdooda kolley degmadu marka la yidhaaha sporti baahiyo badan baa meesha yaalla xaqiiqatan aanu shaqsi sporti maan hayn maan ciyaari jirin maan daawan jirin laakiin baahida walaalkaa waa inay ku damaqdo marka saddexdan afartan dirays baan doonayay inaan ku wareejiyo saddex tiinoon hore oogu sii ballanqaaday iyo hal diraysoon oogu talagalay inaan ku wareejiyo gudoomiyaha degmada sportiga axmed nuur oogu talagalay markaa tiimamka soo baxa inuu jaa-isada siiyo sidoo kale waxa halkaasi kaaliyay gudoomiyaha dhalinyarada iyo gudoomiyaha degmada arabsiyo xamse xaaji xuseen jaamac oo axmed yaasiin uga mahadnaqay deeqdani uu soo gaarsiiyey waxaan aada ugu mahadnaqayaa inaan kan dhalinyarta sidiisas wallaahi aad buu mahadsan yahay run ahaantii waa shaqsigii ugu horreeyay dhalinyar isagoo intan leeg oo weliba kubadan ciyaarin isku xilqaamo sidaa halkan haddaba waxaan u marinayaa dadweynaha reer arabsiyooda ama qurbajoog ha noqdaan ama ganacsada ha noqdaan inay maxay ahaydey sida uu inankaas oo kale uu noogu soo deeqay qalabkaasi dhalinyarta inuu iyaguna sidaasoo kadaalig ay dee uga qayb qaataan baahida ka jirta degmada dhalinyarta reer arabsiyood kuma haysato garoon ay ku ciyaarto axmed yaasiin waa dhalinyarada runtii arabsiya ka soo jeeda runtii waxa weeye wax qurux badanna qabtay degmadan waxay u baahan tahay runtii awood buuran oo ay kaga warhayso baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee degmadan arabsiya lahayd iyo sidoo kale sportska runtii iskuma wada awoodi karayso oo waxa weeye waxaanu shalay un ka shaqeynayno aada ogeydeen sarimadii waxa weeye ay hooyooyinka iyo dumarka ku shaqeynayeen dhalinyarada waxa weeye intaasoo kooxood axmed nuur halkan kaga sheekeynayay gudoomiyaha sportska degmadu oo runtii aan haysan aan kifaayo haysan waxay ku ciyaaraan garoonka ay ku ciyaarayaan maaha garoon ay leeyihiin dhiirigelin iyo koobab loo qabto oo runtii ku filan ma helaan waayo la xaji telefishinka qaranka magaalada arabsiyo